وحي دنتا الله نحرسته وحي نول او ماركت داو عنا الله شافيو الله بوكسيو ومصيبه إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي با ما هذا السكالة شر يا غير با باشا أنت أجن هاي وعوا يجري رعوا ولا وأنت كوانك يا نجح جو أنت وشركة دي بركات وبلشدي ده حذاء باشا يوحنا وكل عال ما هن ما لا يعيد عند جناين ما هن ما لا أي مضح كلا قرن دجن تاي ما هين وبلشدي يا كوانك iyo guriyihii xaafadaha waxay ka dhacday meeshan masiibadu masiibadaas ka dhacday marka meeshan waxay u tahay tusaale umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto gudahaan ku wareer hiiraan gaar ahaan ku wareer buule barde inaan cidna aan la cafinay sababtoo ah meeshan cid dawlad ku abtirsada ma deganay cid la dagaalsan uma deganay waxa deganay bulshada degmada buule barde oo nuciyadooda kala gudisan ayaa deganeed waa meeshii ugu saxmada badneed umada waa kawaankii meesha uu ku yiilay waxaan leenahay marka umada Soomaaliyeed uma dhinno tusaale la dhihi karo laakiin sidii loo filayay ma aysan noqon ciidamada ayaa isku dhigay wixii ku dhintana allah uu naxariistaan leenahay dhimashadu ma badno waa ila shan qofood waa sida hadda aan hayno wixii dhameystirana gadaal baan ka soo xaqiijin karnaa ilaa in badan baa duntay in badan baa alaadinkiisa maaragta la qaaday dhaawacana waxaan haynaa hadda ilaa 14 baan haynaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaa maanta taariikhdii ku beenay taariikh 28 bisha 9aad 2023 waxaa musiibo rabaani ka dhacday degmada Buuleburto sida caadada ahayd qawaarijta naflacaariga ahaa ayaa dad shacab ah oo suuqii bartamaha magaalada qarax kula beegtay musiibe qaraxa sidee la rabay ilaahay kama dhigan ilaahay waa noo yasiray inkastoo walow dhimashada hadda 8 iyo 7 la isku garabwado oo sida rasmi ah hadda aan wax ugu aan ka aan information sax ah laga haynin laakiin 7 iyo 8 dhaawacyada ilaa 10 ay gaarayaan waxaan rajaynaynaa insha Allah duulay inaan dhawaan inaan qaadi doono oo xamar loo qaado wixii dhaawacyo darna wixii dhaawacyo oo hadeertaan oo wax ka qaban karno wax inaan ka qabano oo degmada ay joogaan waxaan dhilaa insha Allah duulay intii dhimatayna inaa lillahi wa inaa ilaahi raji'un samar ima ilaaha naga siiyo inta dhaawacan insha Allah ilaaha caafi insha Allah duulay degmada waxa ka jirta baahi caafimaad oo aad u liidato musiibadan oo kale haday dhacdo ma jirto meela oo degmada oo masuubida ama istaala oo public ah ama istaal degmada ay leedahay oo dadka lagu la tacaalo istaala bareefada jiro oo maanta baahida degmada daboolay laakiin se way kuma filno ma ka fargareyn karaan baahida degmada ka jirto waxaan ilaa wasaaradda caafimaadka ee head state ama federaal waxaan dhilahay in loo in si degdeg ah loogu soo gaaro Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka, sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan Dawo Clinic